yeeray dhalada isku soo tuuray waxaas dhan waa soo marnay arrintan dahaa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay haddana maadaama hilabaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii hilabaanada kale ka raaligeliyaan ay soo gorteen annagana runtii arrimo muhiim ah oo masiir ay horyaalaan isku haynta hilabaanada muhiim noo tahay anagu ka gudoon ahaan xataa waad ogtihiin gudoomiye kuligeenka maanta dam imaan waa maaragtay walaashen sacdiye dhaawaa ku gaaray waa dhaawacan tahay dada meesha ku jabay waad ogtihiin ayadoo waxaasnan ay jiraan waxaan qaadanay oo maaragtay in arrintaas ay inoo soo jeediyeen inaan isku qancino oo anagu arrinta ay sheegteen oo runtii in nagala hadlaan diyaara u nahay laakiin sideeti baarlamaan heldhabaan awooddiis waa codkiisii inaan maaragtay waxaas amarti soo noqonayn runtii waa ballanqaadeen ayagana guud ahaan waxaan rabaa inaan laisla ogaado walaalayaal wixii baarlamaan waajibaadkiisa ahaan jiraa wadahadal iyo wanaag qofkas asigoo kursigiisa fadhiyo inuu diido muujiyo hadlo hadduu rabo xataa hadalkiis kor u qaado waa fiican tahay laakiin in miiskan isku qabsado oo maaragtay sidii amal ku socoto walaalayaal looma dul qaadan karo mar dambe ogaada tan maanta tiina ugu dambaysa bay ahaanaysaa in maaragtay sabaali waanwaan ku dhammayno maantan waxaan idinka codsanayaa inaan maalay walaalaheenni raaligelinta ay loo soo jeeda inaan qaadano laakiin tii nooga dambaysa bay ahaanaysa intii laisku fiiro laisku dharbaaxo in haddana maday saas u dhamayno sheekh dhigaan lama aadi doona wixii kale ka dambeeya tan waxaan idinka codsanaynaa ka gudoon ahaan anigo weliba darti dhabka ugu badanka dhacay aan nahay la gaarsiiyan nahay inaan raaligelin walaalayaal ka qaadano hawsha in loo socoto taabay socotanaya walaalayaal arrintaas mayse qaadanay umaadsan tihiin ajendahan gudagalayna idinku aad umaadsan walaalayaan maaragtay se ku filnaad hala qaybiya ajendaha wadanada